ورحمة الله وبركاته وحن سلامة يا دمان كسوق القلياشة أرضا شرفت لي معلمين تا يا بقى صحافة الله وبرتي ورا حقيقي يا إحنا يوصل بالبيان دمان تناد يا دوما سنتين سلام كبعدي وحر وانا ماشي كسوي تشيديو برارجين كسابسا بريفت كان قيمة أبدا run ahaantii xafladan waxay ku saabsan tahay qalin jabin iyo sanad guuro iyo yaaqoon soo bandhigid intaba runtii ma rabo halkii inaan ku sii dheeraado waqtiguna waa in lagu cariyay xilli kuluna waa lagu jiraa waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dhammaan ardayda iigu horreysay hadday ku hadashay luuqadda ingiliishka waxaan aniga niyaystay inaan ku hadlo afkeenna hooyo oo ah afka soomaaliga si gaar iyo si guudba dhammaantiin waa salaamintihiin xafladan aad arkaysiin waxaan ugu talagalnay in waalidiinta ilmaheedu ay dhigtaan meesha anigoo ka mid ah ilmaha meesha dhigta inay ogaadaan ilmahoodu waxyaalaha ay barteen iyo ay ku soo bandhigaan indhahooduna ay ku arkaan wixii ay barteen caruurtooda sidoo kale waxaan loogu talagalay in lagu siiyo amaalmarino iyo shahaadooyin dad gaar ah oo qalinjabiyaal iyo waalidiin maamuus iyo sharaf ku leh bareefadka iyo goobaha waxbarashada oo dhan sida ay noo sheegeen barayaasha iskoollada sidoo kale waxaan salaamayaa baha saxaafadda oo igu horreeyaan ragga hadda meesha ay joogaan dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin waan idin salaamayaa ardadana waxaan leeyahay aqoontiinna hakin idin jibinina horo u sii wata aad iyo aad baan u mahadsantihiin waan idin salaamayaa